gure iyo galab carro subax jimca ah ayaanu ka tagaynaa magaalada burco ee gobolka togdheer ujeedada safarkan ayaa ah u kurgelidda xaaladda abaareed ee gobolka togdheer ka jirta iyo xoogagaal u noqoshada gurmadka gaadhay deegaanadan dhulka waxaa saameysay abaarta ka jirta togdheer iyo somalilan abaar fool xun baa haysaa abaar fool xun xooluhuna waa jilicsan yihiin waa wixii baxayna baxa wixii kalena waa liitaan inaan xoolo aad iyo siigay waa siinay weeye dhulku siinay weeye xooluhu waa tuban yihiin aadna waa u dhintaan deegaanada gobolka togdheer gaar ahaana degmooyinka duruqsi waraabeeye riyoxidho masalaha gurod iyo in ka badan 50 tuulo iyo deegaan oo hoostaga degmooyinkan ayaan socdaalkayaga ku tagnay wafdiga oo uu hogaaminayo xildhibaan suldaan jaamac nuux oo ay weheliyaan xildhibaan maxamuud maxamed axmed shimbir iyo xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka togdheer ayaa kormeerkan horkacayay abaar kulul omos iyo haraad biyo loo qabo xoolaha oo aan haysan waxa ay cunaan waa xaaladaha ku gadaaman dadka sheekada keliya ee xogwarankeedu taagan yahay waa ma timi booyadii biyodhaamisku iyo halkee maraysaa gaadhiga keliya ee aanu waddada uga baxaynay intii aanu ku jirnay safarka waxa uu ahaa booyad biyo sida kuwaas oo qiimaha ay ku geynayaan tahay mid sare oo badanka aanay awoodin bulshadu bilcina waa biyola yahay biyo lagu shumaa biyo kale male booyaduhu 200 oo dolar bay 4 foosta u keentaa ninkii heli karaa kii kalena maba hayaba hanfiga kulul ee dabaysha iyo dhulka oo engegan waa waxa keliya ee indhahaagu qabanayaan xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka togdheer ayaa gaadhay xilli si weyn loo dareemayo abaarta biyola'aanta isla markaana ay gabaabsi yihiin weelka biyuhu waxaanu joognaa magaalada habeedley waxaanu nahay kormeerka u baxay indhaindhaynta abaaraha maantana waa aragtaan way qalalan tahay dhoobadii baa laga xaadhay magaalada barkadaheeda waa barkadii ugu dambeysay ee biyo lagu shubto ayaamkanna wax biyaa laguma shubin waa aragtaan gudaheeda wa halka magaaladu ay ka abi jirtay biyola'aantaas ayaa ka jirta warbaahinta qaranka somalilan oo safarka ku wehelinaysay xildhibaanada ayaa indhahooda ku soo arkay dayaca iyo duruufaha u labanlixaadsaday bulshadan intii aanu safarka ku jirnay waxaanu la kulannay caruur ishaysa oo lagaga guuray gurigii ay deganaayeen si xoolahu loogu raadso baad iyo biyo meeshaas hadda walaalna laga guray abaarta biyola'aanta gaajada iyo biyola'aanta lagu dhimaayo tana xoolayna wato waa xeryayn kuyagu imadhan yihiin xoolayna waa la raray meel dowle iyo meel biyola'a la raray dibeetana halkaas innagoo qudhaaminka ku nool meesha biyaha iyo baadka waa naga burcu meel nasoo jooga dowladda somalilan ayaa ku howlan sidii jawaab looga bixin lahaa abaarta ku habsatay deegaanada oo intii aanu safarka ku jirnay waxaanu la kulannay raashin iyo biyo xukuumadda ka socda walow ay dadkani u baahan yihiin gurmad ka ballaadhan intan odayada waxgaradka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka aanu marnay ayaa cabasho ka muujiyey kala badnaanshaha iyo yaraanta bulshada ku nool goobahan iyo gurmadka soo gaadhaya 50 qoys oo raashinaan loo yimid waxaa guddoomiyaha gobolka u sheegayaa iyo maamulka gobolka oo dhan iyo guddida abaaraha oo dhan 19 magaalo aanu xukunno halkaa waxaa ugu baalaya laangaloole baa ugu baalaya soo warsame caligaa ku xiga waxaa ku xiga daahir oogle waxaa ku xiga gorayo xumada waxaa ku xiga haydiiriye waxaa ku xiga harada waxaa ku xiga bisiqa waxaa ku xiga ayjeex halkan waa duruqsi yucbiyabo meesha layaa bilcile cali ciise deegaankaanu xukunaa waa nooc ah 150 qoys oo raashina magaaladan ula taga idhaahda 3 baa hesheen ama 4 baa hesheen ama 5 baa hesheen meydkeedaa laga soo dhex qaadaya way wada baahayn maanta ma kala jilcsa dabaqad ma laha xildhibaan suldaan jaamac nuux xildhibaan maxamuud axmed maxamed shimbir iyo ibraahim xuseen cawaale oo guddida abaaraha ee gobolka togdheer ka tirsan ayaa qayladhaan xooggan ka diray abaarta iyo xaaladda jirta waxaan soo aragnay runtii dhul abaaraysan halkaanaan joognay naga dambaysa oo dhulka abaaraysan aan soo marnay bay ka mid tahay waxa weeye meelahaan soo marnay xoolo badan kumaana arag dadki waxna waa ka guuray waxna runtii dhulkay beerka ku hayaan maati badan oo meelihii lagaga guuray tuulooyinkaanu soo aragnay waxaan soo aragnay waddan dhan oo bilaabiye ah 150 kilomitir oo isku weer ah oo intaan marayno 30 tuulo ah
tuulo kale iyo barkadii biyo ku jiraan ama ceel biyo ku jiraan ma aan arag waxaan hayn wax loogu keenay booyado booyadahaasna waxay noqonayaan wax habqana waxa dawladda iyo kasoo gaaray gudaha baro aad bay kooban yihiin runtii dadkaasi waxay u baahan yihiin taban taabo weyn laakiin imaka bishan bilaabtay ee ay ninku ku jiray 12 waxa la soo wariyay hal magaalo oo hal daraan laga soo qaadiyo gudaheeda inaana jirin 3 magaalo ee imkaanu soo maray dhamaantoodna ay yihiin inay sugayaan gaari soo guxo booyada dadkaasi waxay leeyihiin dadka baahan xataa dadka xoolo waa laga iibsan laayay 3 magaalana soo maray dhulkii waa aragtaan sida uu eegay xaalufka banaanka boorka kacaaya iyo awaraha waa aragtaan biyo la'aantu heerkii ugu xumaabay gaadhay 120 kilometir baanu hawdu socon 120 kilometir barkad biyo ku jiraan ma jiro xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Togdheer ayaa u muuqata mid gashay jawi halis ah oo u baahan jawaabo dhaqso ah oo ay ugu horeyso gurmad biyood iyo cuntaba Cabsa Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Somaliland Burco